وعطوني واحد ولا qofaliba uu dareensan yahay dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ka dhacay waa meeshii lagu gumaaday dhammaan dadkii ummadda reer ugaadeenayo rag iyo dumar dad macnaha loo kala leeyay waxaysa jiraan hooyooyin yaryarintaba macnaha way soo gelayeen dhibaatooyinka meesha meeshan ka dhacay mid hadda ay waxada ku soo koobi karo maaha qof aan arag ama aan siyaarka ah mid uu macnaha u dareemi karo ma aha marka taasi waa taas si aanu soconno qodobkii macnaha meesha qaabkeed way kala gegedisnay maxay kala tahay qaabta dibadda iyo tabida fikruhu way hoosaysaa qolol yaryaroo la yidhaahdo sideedaad iyo saddexaad iyo waxyaaba noocaasa oo qofka kale isagu uun ku dhiman jiray boqolkiiba laga yaaba labaatan iyay ka badbaadisay sidan kalena ay ku dhiman jireen weeyahan iyagu macnaha way hooseeyaan marka waxaan jeclaa bal inaan meelo ka mid a kuwii dibadda halkan waxaa la yidhaahdaa waa meelihii hoyga noo ahaa meel ka mid ahaa ee nalagu ciqaabi jiray asal ahaan waa meelaha macnaha loogu magacdaray musqulaha laakiin musqul ahaan looma isticmaali jirin waxaa loo isticmaali jiray in macnaha dad kale aan waa meelihii aan ciqaabta u badan ku aan ku mudan jirin qololkanaad dhammaan aad aragtaan kuwanaa hadda ka mida kuwanaa ka mida kuwanaan soo dhaafnay inay tus jiray baa ka mid a marka waakuwan iyo kuwa masmidba waa isku mid un waxani dhammaan waxay wada dhisan yihiinuun waxaa lagu talagelay xilligii hore ee macnaha loogu magacdaray inay musqulo laga dhigo laakiin musqul mayna noqonin waxaa loo isticmaali jiray qololka macnaha ciqaabta okay kan u horeeyaan gelaynaa marka oo fiirinaynaa bal xabad kadibna xaggaasaan u soconaynaa ugu yaraan labaatan qof baa hooyo ahay labaatan qof ana wax wanaagsan qaadanay totalba maba jiraan meel macnaha wax qaadi weyda gurigu waa intaasoo mijir intaasoo qof baa loogu talagalay maba jiraanba meel wax qaadi weyda mama jiraan marka waa sidaas qolkaad aragtid labaatan qof baanu ku geli jirnay oonu biro ku qaadan waa la mid waxaan oo dhan kulli waad dareemaysaa qofkan oo kale hadda maaha kuwii fadhiga hadda maaha waxaa nasiib badnaa ama dee loo galay filooyin qofkanoo halkan oo kale qofka macnaha isagu hela ma ay jiraan markii aad kabankan aad helayso haba yaraatee wax dhar ah kabahaagu xillaayana furaashaaga duwayeen baa jirta kabaha waxaa lanaga reebi jiray barlaha ka mamnuuc baa in qofku uu kaba la galo kabahaagu haddii aad wiiqa dhigatid markii aad seexanayso ma dareemayso hurdada habeen si fiican baad u gelaysaa haddii aad madaxa dhigatidna waa la mid marka qolkan imise rug baa ku jira labaatan qof baa ugu yar qolkana oo kale waxa macnaha ay galaan lamaba ka labaatan sa laba maba jirta wax wax qaadi waayo mar dadku may taataagnaan mise dadku way istaagayaan qurba saasaa laysugu macnaha sida raashiga yaasaa laysugu tirtiirinaya intaad aragtid hadda tusaale ahaan xagga soo socon kale halkan oo kale saasaa loo istaagaya ruuxaas ruux saas u istaaga geeska agi geesaasaa loo buuxin dhankaanaglaasaa loo waxay shanna dhankaa laga soo jeediya shanna dhankan ugu yaraan shanna dhankan wax meel wax kaada weyda wama jiraan albaabkaa marka la xidhayo waa inay cagta la ysaga dufi halkaasoo kale waxaa ku jiray hadda qolkanaad arti oo kale laba bilood baa ku jiray laba bilood baa ka ku jiray
ما كشي ولا يسبب بدله لابد لو تكتب حال بدله يكون كنا هل خاصة هذا عين أنا سامري وأنا كذا كذا شو تشيله هو أنا محيه نظام هيا معناها هذا عصير سوستر دبتوين كماشي كده معناها أقول بدن بيتم العاية بركض معناها فرد هذا وحارية كهذه إني معناها قف بالآذن والجليو وسكن ولا ده هذا إنه أرجن لكن ده كبير آذن كه بس كحدي سأذن لو ما دار عنكره قف بقى أنتي بركض نوع عاسة وجري ولا مخوسي يو حضنا إنه ولا ذي عدي معناها جلسي عدي أي قبضتين بقى معناها دريمي كرت لكن قف لو قش كهي أرنت هذا ما دار عنكرش أيه نعم وصلنا واحد إن ماشي أنا ركان وبركتي لو مو قاعد رايح أباي معمين أباي معمين كل كنا ركيب بركده ما رأت قرآن خارجنا يا قوي يروح كره قوي فربدي هو حاجة لا هذه أنا أي حرض أو أي نكسر صلينا سو واحد هو وحياء وحار واحد نوبة أنا إنه معناها وش نوبة واحد أيا تدبي الآن أنت اللي قريو أيا حتى نجلس ونور ونجلس وساري مركب معناها اسمع علي مسد كنت سماش طبعا سنه كنت ايه يا بيكو يا كبنا بعدين ما تحسون انا وحان وحيال ايغو يا كبنا اسكاد وحيال ايغو يا كبنا ايغا غورغينا حدا اناك تاغناي قلبا كو يالا قولكاسي مركا قولالكا عقابتا بو اها ان waxay jirtay qolkan oo degan inay muddo dheer aanu ku jiray xitaa aanu rabadlaana ku soo maray rabadlaan baan ku jiray marka guriga aad arkayso ee saxaradanadii yatiina ku shibayay xigi ka soo dareeray ya halka banaanka ah ee gaameel arki doontaan iyo ima jiray waa guriga dadka deegaanka aanu ku nooleen wayan saxaradanadu meel aan ola tag jiray ma jirin waxaan maleen labada rabadlaan waligaa namaana suuli arag iftiin namaana la sagoon baan wixii ninkii saxaraa ka timaado ku dhex saxaro jiray kii kaade ka timaado ku dhex kaaj jiray marka waad waxa sameen jiray ka dhinta marka ad laba nin baan aga dhimatay labadii nin xilli habeen oo baydan maalin buu nafbaxay minna habeen labadii ma marka habeen oo baa la qaadin la soo subay laba maalmo isku xigtay kala nafbaxay marka laba nin waxa la jiray Cabdullaahi Daahir iyo Cumar Shaabdi oo la oran jiray marka nimankaasi marka markii naf baxeen xuquuq anaga nafs bay noqoto ciqaabtii ma garanaysaa faraha bandadkii dhinaca isku hayay
يعني غير هذا مركب حويه اللي بعطونا مركب ماشى عباس بان شن معناه عباس بان كهلا وحنو كفر حشري محبيس تذكر ماشى كنا لما حنو طالع كركي حنو كصاق بصدي ما دوش اكتر من ده هالكلام كل شيء حنو ما بشيء كرتير وحنو شيء كرتو أو أوران كرتاد حنو صنا يا ماشى كل شيء يمين لما تشرو أنا أضيق حارك ده احتفاء حارك جمعيه كله يا خطا انتي يا ودايا جمعها هورسو انت مركي اكسينيان ما كسدح معلومات ان قلاو مالين اللي سين جري دوب انها باشي دابو يرو ان جيغنو حد يعني لو شوب جري هلكا خاصان ما كسدح بين هو يعني ديبا اوسي نولان جري ترى انا مصدمين ترى ادو ما ان دور كانو بدا ما انا ان صدح تو مبارك تمام بتي ترى ده بتي سماي لك صدح تو روح اختي انا ان قولك badan ee qaabta gudaha ah kuwan kale hadaan soo dhaafno kuwa soo sharaxayney marka dhibaatada waxa aan iyadana wareysanayna gudaha insha Allah baad waxaan ka dhanaa inta badan iyo waxaan ku xinaa meesha baad ay adaana wax kasta oo soo maray marka dhibaatooyinka ugu faraha badnayd aan soo marnay hadda waxa ay ku faraha badnayd afar jeer garaan xaaran loo keenay halkaas ay ugu darnayd waqtiga dhibaatooyinka jirdilka waxa asalay saaraysan noqotay afar jeer garaan xaaran waxa la soo daray halkaas loo keenay waqtiga aan baan ugu darnay marka samaxay inay ku sameeyay qabka lagu shubay ka sheegay waxa loogu shubay ayay gabdhaha way qadanayeen tag meedad tinin baa loo yeelay marka sadarteed baa la soo dhaafay ka dadbaliyay tirada halka muunada dhan marka waxa kale oo igu sii darnayd igu sii dhibaato badnayd ciyaaka cod iyo rafaad iyo sir xulka ma ka wada dhagnay ilmo yar oo caruur ah oo afar bilood jira oo laba hal cuntay raa cunaa idinku noloshin ma lahayn marka baahida taalay baynayd dhibaato in jir iyo dukaan anagoo miseed mooday inaan anaga nolosha miseena way iska jirtay 800 iyo waxaan ahayn 800 dumar aan ahayn koyaan kol noqonay 207 baan la joogtay 207 ee maruuxa ka baxay calan xirada lagaga saaray nolol wax yar bay ahaayeen baaba bay ahaayeen gaajay dishay rafaad bay dhigtay ilmo caruur ah oo biyo yar oo afka loo saaray ayaa ma soo martay bal dhinaca jirdilkaas see la idin jirdil jiray jirdilka walaal wax hadda ma ahaayeen jirdilka hadda ma ahaayeen kana la labaxo yaa dadka dad iyo jirdil iyo sir iyo tifaado dhaba la soo maray marka qolal yar yar waxa dhigay inaad aan maqsiinaan gaynaan rabnaa inaad meeshii aan soo aragnay inaan isan marnaa inaad soo aragnay xalashaan waxaan dadka jirdil wadan baad joognaa yar kaasna isna oo wareysanayna dhinaca soo maro adigana qarqab darbi joogan jagoos qoys prins petelik dagaal waxa ay u yaabka badnaa waxa kamida wadaad isaguna magaciisa hadaan loogu yoo digjiil laga keenay galay digjiil dadkii ma gaarti waxaan gooyay digjiil lagu qabanay laakiin kamida shan habeen buuna la xidnaa maalinkii lixaad habeenkii walaal bix jiray kuu toogu isagu ku jiro oo maalmahan nala keenay shan habeen buuna la baxay habeenkii lixaad subaxii lixaad isagoo miidaan nala keenay dad jirkiisa matalan aan ka warramo halka gumeerka laalka fadhaynta u dhaxaysa waxa ay kaayeen madaw bay noqotay kama loo meel ku jirna hadda nabaradu ku yaalay kama sheegayn karo dadkii ugu soo horreeyay baan ahaa ay gacanta ka taabtay oo inay ka baxdeen kala tii aniga yarka hadda xarunta maraya ka cabdirsaaq xarunta DTV ga marka dadkii waxaad su'aal ahaan la 900 iyo jirjir wiil aniga way ku arkay intan meesha ku jiray waxa ay ugu daraaxay xilligii aynsan waxa ku gaajay waxaa ka mid ah cabdirsaaq dheere marka uu kiin soo cunay sheekadii su'aalaha noqotay markii ma aanan aan weyni waxa la iska mid ah bidmaah baa ka mid ah sida loo garnay marka wallahi ma soo koobi karo dadkii halkan ugu aag dhintay walaaladay ahay aniga ilaahay wiil ka bari ma soo koobi karo wallahi
sport badan oo xiyaalo gaar ka ay oran jireen loo qaabay sportiga la geeyay oran jireen marka gudkan waa gudkaas waana fiirin kartaan in dhinac ku arki kartaan marka waa sida gudkan halkaan ala ismaaciil marka waa sida gudkan waa sidaas weeyaan ma jirtaa dad ku dhintay oo markii aan ka soo bixin la geliyay kadib lamaba tirin karaba dee dadka ku dhintay wax hadda aqligaa koobi karaa ma ahaba way farabadan yihiin dadka ku dhintay dad waxaa jirta markii saxaradii lagu shubay ay naftiba ka tagtay isagoo godkaaga ku jira hadda xilligan way adag tahay in la kor taagnaado jeeloga godkan marka dadku ma iyagoo jirkoodu caadiya kasoo bixi jireen mise iyagoo googo'ay ka soo baxayaan maya iyagoo googo'ay jirkoodu uu googo'ay hilib aad moodiba ka soo bixi jireen marka marka gudaha la galo saxaradu ila halkay gaaraysay way way fogta hadii lagu sidaa dadba lagu ma arkayo yaa anaba qof bay liqaysay mise way liqi ماشي دكتور غاسل دريتي الصحراء دكتور غاسل دعمي مارتي دكتور لو لو قطمين شيء وجود كيس الدحاض وارجع
إيه قولك أنا جهر هي صدق بلاد ما كتير صدق بلاد الله سديدنا كتير وعيدنا وعسكر عسكر تبغى شو بيسه محمد أنا اللي بتقالنا يا دعوة وكنت ها السودان فوز يا كريم اللي كرس خلاص تكسس يا متقالنا اللي بتيني واللي يدري هاي أنا دوما صنط أنا دوما صنط ولا نوري سويسك حالي مش عارف أي حالي مش المصاعب شيء طبعاً صنو أي حكوي مركا ويا بكبرنا وبيوم في سوق عليه والغيب كم دلوا ده قبل يعني حمداي جدد كنا نركتها أنا ويل كوك الشيء جاي أسكر بيه وارنتي فوق صور كان فخدر سنة فشير شقط الله يبانه لها مركا أختي إذا يا انت لو عقابي يا قراتي اظن متى وانا البان مت رال بان رال مي بان انا كل رال وان كاين لكن اوكي ولو حان ربنا ولا ان وحير والباهين تلو ذاكتو حيابه الله كرنتي دمر كارسين هي كار حيابه كو يا ربنا ده سو غاري ما دام قبرت هي على ريت ابو باهين تلو ذاك هذه انت اكا الله ولا الله وحويين أنا أقول لك بسم الله عبد الحليم وكله رق بدن عند هذا ويرش شاكا معا بيو كله قبلها عاية بالليل وانا لوسو كحية وريا انا لو كاني كيد بقوم يستعجل بمحا بدايا هم كي هرتنا لاي بين كحنيا لا غير لا غير بمد ولا سنجد دول كيس كيس داي وس مدو مد ولا هرتي بكون ليش هاي هذا ساسا مقاطع وقع هاي حام بدايا دي بعد ما يجي تقول قبلها انا نينك حام بدايا نين انا يجي ما يجي سهل كده شيء جينين انتو مركب مش النجاة انتو ناس وقرا oo ninka noo soo kaxayna haye raga ee oranayay kaalay nimada oo naagta fiilada ka galeysay soo qabsa gacanta ninkii oranayay waxaan ku dhahay intuu noo soo galo gabadha saaysha u mariyo gabadhii dhaman la hodan intuu kaxaysto ayuu dibadda ku soo kuulayay taas way ka jirtay meesh jir maanta waxaan joognaa jeelkii ciqaabta ay dhibaatooyinka ugu gaarsiinay maxaa dareemaysaa maanta oo islaamay maadaama uu shidi maanta joogto waxaan maanta dareemayaa maskaxda shucuurtayda lama soo koobi karo ma garanaysaa taana samirka ninka ugu gaadhnaa ma hayde yaa allah sidajal ku ilaahay keenay alxamdulillaah rabbil caalamiin baan leeyahay ما شاء الله iyo inta aragtana waardiyaashu meesha hoostooda oo dhan halka ku yaala waa nooc aaso meedhan way marka meesha lagu talagalay dadkan lagu aqaabo marka qofka magaciisa ciqaabta la dhaha magaciisa gooni oo qolka ciqaabta la dhaha ama qidaadka wax la dhaho marka waa meesha dadka lagu aqaabo way saas waxa la soconaysaa insha Allah Thank you.
روحي بديدة حقت عديدة أنا إسمه قصي العين بلقى سو بحين شري كي كلا نعطو دورنا ده هلك سو بيسكع أمور سنتر كي اللي كتو سنتر مركا وماشان إب بدن باتشري إب إب بدن باتشري بيا ما ننهي شري عمتنا ما ننهي شري بيا حياة إذا عقد بنا لو جو قيم شري قافلة ما أو بيا عقد لو جو سيل إنتين لك بيا هاي سنكرتا المرة وين هاي سنكرتا المرة هذا ده هاي سنين عوينك هو وحني جاس بنا وقت عبارة سيدا عتاي بنا ردي شري خريره بجوجل ويال صدق جوجل وحنا لو قص بترشيد كنا جينا نكلا إركسنا نقول يوم ميت كسي إركسته ويكون جوجل شو سريرته سريره يكون قرحة أرورتي أرورتي ميت نظافة إذا مع كعي وحي كورن من خوان حارية كا سريرتي نميت نظافة إذا مع كعي وحي أورني وان جوجل يا كا هذا بقى مقدار كا قصنا مش بيربع مكان سيدي أنا قابت إن هاي ستة وحيلا عسا كم منها تضيعه. بكر سوبي سوبي بقولن هي مكمل كاوي من سبعة قطع. لا ما يدري كشيء كأو كبو قوي بالحرام تا. بقولن هبين كي هتاع حبشة لا يسا يسا خاصو تراه وحبا اللي سوي دين كرا ولو بقولسين هبين كي هبين كي والله بقولن سرعت كسوة ريعة قبلها كسوة ريعة عادي يقول لي هذا لو مرض اللي جاي حيدا يب يبقولن. وحنا لو جراعي شري توبة فات وحي الله دهنا وحي راي هاي استان مركبين لو جراعي شري لو ما أبي يلت نح أبي يلي ماشي كمتشر وحن أبي يلي ماشي هواي راتي كمتشر تلا خلي وريتي أي أو استان مادي يو إلى أبي تستاي بلا أدم مادي يو تلا شري مدو البلاجة كحية بمشي تشوف سامين بس حلا أي سامين بلام بي حتى الباب كأوكلك الحرية شن قديس ما مغلي كارو كيهم وين نقوم الباب كي شن قديس كي لا يوصل حير تري وبيكون نقوم سامين بلال بمسكح ليه كل ياشة شر كي كان سامين بلال با واحد بلال باكا قايو انتي درارتي نوقي وحير بنرسين تري وحير انتي وقويستين بنوقي تكشي على كلارنا حنو كابو قبا حتى انت ذا كير بقتوا متاعي حدا بتكي طبعا كي برالي حياة هذي سنة سرقها عين سنة حرنا والله من تجي وواحد من تاد بوجن كرتين مشرتو سو واحد ثانتي معها حياة هذي قبلها الله ما بلوغو سيدرة هو الله ما عرضت يلي كاوتا واحد كدرة وواحد صورنا أنا مسكح هذي سامي كل شيء أيضا وأنا العايش أبنا لو أفهمت وأنا العايش وأنت معي إذا إصلا تكرني أو لا يبغى سنين سنة وبلا كاس سنين سنة وبلا يا كاس سنين سنة وحنا نقول إنه ورقينا ربنا شيء هطول هذا ويا يوطف أحماري يا قارن شهري شهري كل شيء تاعي ما نام كحمامة وعطاكنا ربنا شيء وبلا يكون على اللي خلي وريتي يسوي اللي هو ذي اللي خلي وريتي أو إسلامي ما ذي وحول هو اللي بكح وحي سدعة يا بنا أنا ومحيا إذا وحنا قرر لها طبق سدعة هذا يجي بابي يقول حم وحاول يان لقى طبعا حمان يا رب سيدنا وانتي إن هدول هيداو صدحات الله بيتمنع بعيدنا وحاجة شوكة ماشي ده فجع بيها لوش بدير وهذا هو جد وذاك ده هدول هيداو شنا نضم ماشي كتان كانوا بحي مركا وراك بدن بهذا الجو وادكين من الصوت ولا الأورين تري واد محمد على الأورين تري راك بدن بقى ما سيدات ينكو ده تري تري مركا صا من الصوت هذا ينتو صار عبير ده الأورين تري عاد لقوه مية كوفة يجي هم الأورين تري عاود إنسان تري بها وقف عاود واد كان لوك تيس على قلب بحتري واسديات مال عانا وول مركا سيدا رنتيها وماشي ماشي اللي دوب بابي دعوين ككسر لعين واحد نوسان كرماها نمان كميتي عفر ان انت ارورتي لصباح اذا صدحنا هذا قرقن فاني طبنا ابدان بريق قلت لي مكاسا ارورتي واي قادشة ذا بريق عند ما نشاهه بحنا بهاد مكاسا ارورتي اللي سوى دريري بقول قف باك كيعي ويدي كي اسكري قاك اللي ترسين عوي بقول وي كيعي ويدي بولي مكاسا ارورتي او ده محاورة ده بحي قول عوي وقت انا هاي ويديني بولي بقول نباك كيعي ويدي رجع كي إلى أروت سام بقول لهني بحاجة لسوق كيني تري فكان ساعة عشان نتوسع قرو حورنا يا بقول كنا سام بقول لهني هالك فرد كي إروي راس سمر دريسيني سو جيل لما قال ها بوان دريسين هاي واحد اللي هو قفل واحد كان هذا ده هو هل بقى ما نسوي استعمل مكاسب حول اللغة الرحمية تقول الله وين ضررت اللغة يا وانا هني سكر الله ويس عم تقول على وشي وابل لو قالني كي كواح كل عاد فكان ساعة هالك أنا وده فيني جري سيدا فهمتيها وياها لأنه كذا كذا يجي تروح كذا يجي ده مالك يتوسع قرو بوري تروح يا نمك بيا كم يوم حيا ميا يدش كيا حريه لنوردي بقى سنتين حريه بعد ما اللي سو فيديو قرو وطاع دنا سو جريه
مركزها بيها سيل ذي كوال طوان بعد ما كان لوش مريا مركزها كل بعد طوان بعد لجل إني على لجل إلهيا مركزها سعرنا سابو كان عاون نفط مية كبري سعر صار تادي وكود عز صاحب جوا حلا لنا عيو وحيو سيدنا وكله من النفط كبر حسوا وحذر كيسال إلهي برأي عون حط الله دبنا القيمية وعروس انتهى برتو إسرام ست إلهي برأي قيمة قيمة واسكري لود درجو ذي كنا واسكرات سعرون تيا كارتون بلا نوح حلو مركزها وحلو قريه أو بس مساع ما أنتوا نمسي بكرت أنا والله قبل عقاب تقولي كارتون ما هو ذكبي جري فرو وين تين لو قرر ليش مساح كارتون قال لني نقول لا جرك بنا بعد ما يصير جوا كرنا يا مسنا ذكبي جري يا مسنا هم الله سنا كتير تيار مركز هو يتون كمان قري هنك صعب هاي 50 كمان صعب هاي رجع عقاب تقال وتري تري ما اسمه صحيح شيء وانها مالك اللي سيد ده يعني حالك عنو مركز بيجي تي جد كيس ترقين الله قولي مركز مره يعني مش عم هي عبد الله يتوبي بيقول مركز اسمه صحيح ما مين بس هو بده ورسك ده مركز نجد أمبر إلهي بيقفك هي أنا ولا طلوا دور كنا بيكون هاد دونا صدق حجار باللي سوء علي وعقاب تلقي سوء ماشى اللي سوء علي عفش واحد ورين جين اللي صار له دور كده بيقول إلهي يقولي أنا وكيلة سدرون تيا مركز هذا عن شارك كبر حدوه باللوجا هدي إيه الكيجي أنا بالآن وحتى ما نقول أكيد مركز هذان ما أنتوا نسيوا ذي كمبي حكر هذا الكعيب حمانة يو حس حاطه كلام كوري تين يهدي ولا هيدا ما قاعد محنور مختار بالرويو مركز وعمل إنفر بدن عن بدب بدن عن سوي نسلا إله يو إله بدنا ما لقي يا بابا نوري تين مركز وروح إله وما دينا يا رب لنا أبو طيب يرعى في علمه ويه هل كان عليه مركز ورانا ما كان ينجنا سيدا أنت اللي مطينا سيل عودة ما كان الله محرستو كنه فردوسا لا يجيو أنا وحلي قس وقبت جروي أنا ينن كله لابد يكون يوحي هيك شنتي هر حبسي أبنا لجيي وردير بنا لسوم مريي حبسي قصلان سقال ترن ترى هوس لوس عنشري كاهورين لجيي أنا أرسلنا الله وضيعنا لسول اللي حيو هلكنا لكاني اللي كاسنا القس وقليه وين waxa la wixii dhar aan wadanay baan laga qaaday ee waan la kala kaxeyay bal halka ka soo jeedo war dheer la yaa ya aniga li geeyo war dheer hal geeyaalay abdinoorna waxa la hal geeyo dhagax buur illa todoba sideed guri baan ka soo maray intan ee horta waxa halka wataala dadka maxaa loo ciqaabay maxaa loo dilay maxaa dhibaatooyin loogu geystay xabsiga maxaa loo sameeyay dadkaas waxay aaminsanaayeen baa loo dilay xoolo looma dilay nin ganacsi ma ahayn waxba lagama qaadanaynin waxay aaminsanaayeen oo gobnimo oo xurriyad doona oo inay ogaadeen xorowdaan ayaa dadka dhibaatooyinka ugu dhacday marka waa inay dadku ku samraan wixii nool waa inay ku samraataa wixii ku dhintayna Allah uu naxariisto amiin taa waa mid ah xabsiga dhibaato badan baa ka dhacay daacuun baa ka dilacay waxa la yiri dhaqtar baa yimid waxa la teenda banaanka ha lagu dhiso waa la diiday waxa habeen walba 20 ba ku dhiman jirtay subaxdi ba halkan lisugu keenay jiro banaan ruuxa asagoo labada gacmood iyo labada lugood ka kateenaysan ayaa la qaadi jiray dawladda hoose aasi jirtay askartii way joogtaa qaadi jirtay waxa la dhigi jiray askartu wuu baxsanayaa waana may kateenadaha la aasi jiray ee dhibaatadii meeshan ka dhacday wax bila aadan ku soo koobi kara ma aha xabs qololkan oo halkan ku jiray iyo kuwa halkaas oo 18aad la yiraahdo yaa ugu sii badnaa iyo kuwa banaanka dadkan cunto lama siin jirin meel ay ku qabaystaan ma lahayn dawo ma lahayn wax alla wuxuu bila aadan ku noolaa oo halkan ka jiray ma jiro ruux soo galayna inuu noolaado looguma talagelin ba sidaadaba ee awoodda alla ma arti saacadeedu unbay imaane لكن ده كان لوجمة تلاقيل، ده كان مسؤولية ده مركها هيينا، يعني وحي وحي ليه جرنا هلك أصور باكويا اللي بيغل قلها يقلنكا، باكويا يا نورال، إنا ماشى نورال كتير تبر واقع كتير تو، وحول الله قلو، وأي ما أرتي مر والبلا سيو دو، أي يوجد بين جرنا ده كان، وحي جري جرنا مركا مر مر يتوبيا كتما الضو، نمن حقوق بالعالم كو يتوبيا ده كان الله ما وقلين، ده كان أنت اللي تولى ساري ترى بينك مال بالجين مركا التلان أنت رون رون بمركا يا يا لطسي مالك كانوا حلقة يا بقين ما أرتي وحوجا قضاء وحلوة السماء يولي واقون مركا التلان بالسوء اللي ندتك ولا في فديها مركا ندتك أنت هالجن وريجا تصور مرتين ندت بلم باكو آسن وحبسك وريجا مركي هراء أيا لجو آسي ترى ندتك أنت يسبلن
aad ba halka hadii la qodo waxaan u maleynayaa in xawaalo wareer baan laga helayaan aaminsan marka waxaan islaahay meeshan xiqaabta ka dhacday meel ay ka dhacday ma jiro dadka waxa loogu sameeyeen wax kale ma waa waxay aaminsanayeen waa mahadsantihiin marka deejeel ka hortay ba walaalahay baa ka hadlay dhibaatooyinkii laga soo maray marka laga sheekayn kara maaha laakiin muhiimadda waa soo koobaya sida nimanka xuquuqda aadamaha markay soo gelayaan yaa waxoogaa neefaf ari ahaa iyo in basbaas iyo waxbay bariiska saa ku yar odhan jireen marka si ay u arkaan guryahana way goglayeen oo si fiican bay quruxsan bay u gogli jireen marka sidaa dhahabay odhanhayeen dilic fiican muujiya wixii bugta ama waalan ama waxa weeyaan sii daran xaggaana laga geyn jiray marka dhibaatooyinkaa badan xabsiga gudayna waa soo maray oo in badan baa ku soo ciqaabnaa anugu shan sanaan xidhnaa marka qolalkan meeshan sariirahan ushakeed aragtaan yuu habeenkii markii budhka naloola soo galo yuu dadku hoosta kaga carari jiray abaantii lugta lasoo qabto yaa la tumi jiray oo la dil jiray oo meel walba laga garaac jiray ee dad badanna waa waxaa weeyaan waa lagu soo laayo way ku soo naqbaxeen allahu naxariistaan lahay intii nool allahu gargaarta marka maantana waa kane dee waxaan dowladda ka codsanaynaa eega joogta iyo jabhadaba in meeshan la burburiyo ama qorsho kale loo bedelo yaan dowladda ka codsanaynaa dhibaatadii laga soo maray wax laga sheekayn kara maaha assalaamu calaykum waraxmatullahi magacaygu waxaa la yidhahdaa maxamed cabdi yaasiin diirran aan ku magac dheerahay waxaa maanta aragtiin oo dhex joognaa jeelkii lagu magacaabi jiray jeel ogaadeed taariikhda adduunka soo mar jeel cid loogu magacdaro horta waa kii labaad ee ogaada dagaalkii adduunyadii labaad yaa naasigii hitler markay maqad jirteen ayaa jeel wuxuu sameeyey oo qolada yuhuudda ku ciqaabi jiray oo la odhan jiray concentration camp for the jewish ama jewishka meeshii lagu ciqaabi jiray ee lagu soo aruurin jiray marka horta waa ciqaabtii ama jeelkii labaad ee cid loogu magacdaro in lagu ciqaabo cid kastaa waa lagu ciqaabaya laakiin magac horta waa sidaa ilaahay waxaan ugu mahaddaqaynaa meeshii noocaas ahayd ee waxaad aragteen ee laga sheekeynayay ummaddeenna ku soo qabsaday amaynu wada ognahay maanta haddii ay tahay tan aan sida xorta ah u joogno ee dadkii lagu ciqaabi jiray ay maanta ka sheekeynayaan adduunkana waa taariikh taariikhduu galay xabsigani wixii ka dhacayna taariikhduu galay wax lamidii adduunka inuusan dib ugu soo noqonina waan rajaynaynaa maxaa yeelay wixii waxaan samaynhayay wax lamid inuusan adduunka dib maarta ugu soo noqon hal shay baan marka ina xasuusinayaa ilaahay baa wax bedela tii horena waxaa laga yaabaa inay dulmi innaga inaga yimid ciqaabteeda inaynu ku mutaysano nasriga yimidna haddaynaan ku xambiyin oo aynaan ilaahay ku xambiyin haddii uu bedelmi kara yaa ogaadana wataquu fitnata laa tusibana aladiina dalamuu minkum khaasa qaar inaga midihi oo xuni waxay samaynayaan kuwa kale oo ka cabsada baa leeyihi marka waa inaan iska ilaalino oo dulmigii meesha ka dhacay darsi inuu inoo noqo innagu marka aynaan dulmi dambe samayn maxaa kaloo loo baahan yahay inaan iscafino kuwii sameeyey ciqaabta ciqaabta meesha laga sameeyey hebel baa sameeyey hebel baa la sameeyey ma ayna samaynin ciqaabtu meeshay ka timid baan ognahay meeshii laga keenayna waynu ognahay marka horta meesha asalkeeda ciqaabta inaan u tiirino oo aynu halkay ka timid baa taqaana aynu xasuusnaano innaguna inaynu isi saamaxno ciqaab taasoo kale isuusan ilaahay inuunu soo celiyo ayna inaguna dibna u samaynin inuguna soo noqonin marka ummaddeenna waxaa loo baahan yahay inaan darsi ka qaadan oo aynu ka diyaar garowno sidaynu usoo noqonina aynu u shaqayno iscafino gacanta iswada qabsanno ilaahay idankiisa ma dhacaysa ma dambe meeshanna waa waxay noqon doonta kolley history bay gashay laakiin waxay noqon doonta waa laga fakeri doonaa insha allahu tacaala wabilahi towfiiq asalaamu calaykum waraxmatullah runtii adduunka shayka
كاني شيء كليا هو دائما مجد وخكستا ونبعتا مربو اسم ديلي كستا ونبغيهنا اسم ديلي ايش انت تبوتي نبعتو يسيدي عقا داسي مشي ونبعتو يفعل بضن وانا تلماني كريد وانتي مسكح لبني آدم كامنية لبني آدم كاين اوعد كيسن كريم مركي لقي سنكو يا كنعي هل كنعي ما داني إنه سوى تاريخ أمواه تاريخ إبويه ما هو كاينه فني ما إنه كل شو هل كانوا كوب كمير لو كثيرين أو تاريخ دارو بعد اللي ما بش كينه إنتي هو هي لولي أما كل ما تي سبحان الله كبرنا إله عفيو إبوعنا إنتي هو هي لولي إله هو بوعنا يوم إله هو بوعنا يعني بكبرنا حوي halkan keenni dad dheer soo socday waxa uu ka bilaabay ama waxa uu ka dagaalamay waxa uu waxa ma ahay wax kale shacabiga waxa lagu hayay umadeena waxa lagu hayay ee gumaysigu ku hayay umbaynu ka dagaalamay oo diidanay waxa aan diidanay mana yeeli kareyno hadda ka bacd dulmi noocaas oo kale in umadeeda lagu sameeyo ma yeeli kareyno ma yeeli kareyno ee runti dib kan halkan ka dhacay diidmadii ummadu ay diidanay waxay yani galaafatay ummad aad iyo aad u fara badan oo wanaagsan oo bannaanka joogtay oo horeeyay galaafatay ee runtii maanta waxaad moodaa inaynu isbedeshay taariikhdii oo ina soo haysatay ee gumaysigu ugu hayay ilaa wax kale ma ahayn mid inkastoo ay tahay yani dhibaato aynu la nimid ciqaab laynugu ciqaabahay ahay haddana gumaysiga laynugu ciqaabay gumaysigii dhibaatadiisa laynugu ciqaabay gumaysigii waxaad moodaa in uu yani hadda wajigiisii horey uu isbedelay inuu isbedelay waxay marka ku xidhan tahay innagu hadda ka bacdi sideynu u dhaqanno ayay ku xidhan tahay haddii aynu ilaahay ku shugrino oo aynu ummaddeenna iyo mustaqbalkeena aynu si fiican u hogaamino cadaalad iyo nabadgelyo iyo midnimo iyo iskaashi aynu ku wadno waa suuroodaa inaynu hagaagno oo aynu mataqaanaa bedelkeedii middan oo fiican inaynu helo laakiin haddaan kibirro haddaynu waxba qabsan weyno haddaynu iswada jaajuusno haddaan dib isugu noqonno eebbe waa ka awooda lahay dhibaatadii hore inuu ciqaabay tii oo kalon baa laynagu ciqaabaya marka aynu mustaqbalkeena dib ummad aynu noqonno oo ummad iyadu wax istarta oo diida xumaatada iyo dhibaatada qofna aanu ogolaanin qof keliyeeta ummaddeenna ka mid ah inaynaan dhibaato uusan mudnayn aynaanu ogolaanin dhibaato uusan mudnayn aynaanu ogolaanin aynu ummaddeenna midayno aynu diidno wixii laynagu dhibahayay awal hore in dib dambe uu inoo samaro ama innagu aynu isku dhibno ama cid kale aynu u dhibto inaynaan mataqaana aynaanu ogolaanin haddaynu saa ku soconno dad musib aynu nahay diinteennana aynu ilaashanno aynu ilaashanno midnimadeenna iyo isku duubnaanteennana aynu ilaalinno ummadaha la tartanta oo fiican oo walaalo isjecel oo aan ciqaabtan oo kale soo maraynin yaynu noqonaynaa haddii aynu kibinno haddii aynu waxyaaba aan nidaamka iyo diinta islaamka aan waafaqsanayn ama aynu u haqoonin haddaynu samayno waxa weeye tan oo kale baa inuu soo noqonaysa marka si ayna dhibaatadan inoogu soo noqonin waa inaynu noqonno umad muslima oo si fiican u dhaqanta oo waxa xun oo dhan diida waxa xun diida waxa wanaagsanna doonta inaynu noqonno qowliyad ama ummad midnimadeeda iyo isku tiirsanaanteeda iyo isjeclaanteeda iyo wada shaqaynteeda ummad dhinacaa u socota inaynu noqonno ummad mar walba xisna khusuusata waxyaalihiina soo maray maaha midda keliye waxaa suuro magaalo kasta inuu xabsigan oo kale uu ku yaallaa suurowda meel walba inuu xabsigan oo kale ku yaallaa suurowda kuwa aan xabsiga ku jirin ee bannaanka jooga yaa sidan loola dhaqmaa sidana loola dhaqmaa dad dalkeennu waa sidan oo kale sidan oo kale weeye dalkeennu meel kasta uu yahay waa sidan oo kale innagu inaynu ka bixinno unbaa laynaga rabaa innaga inteenan iyo inta inaga maqan yaa la rabaa inaynu dhibka ka bixinno oo ummaddeena aynu ka bixinno haddaynaan mataqaanaa fikrad noocaas aynaan u guntanin
oo inaan ummadeena dhibaatada ka bixin taan baynu ku jiraynaa gumaysigaas iyo ciqaabtaas iyo bahdaladaas iyo farxumayntaasaynu weligeen ku jiraynaa innagay marka inoo taalo aan kala dooranno inaynu wanaagsanaanno oynu ummadeenna wada fiican ku hagaajinno midnimadeenna inaynu xoojinno midnimadeenna inaan xoojinno isku duubnaanteenna inaynu xoojinno oynu ka baxno dhibaatada iyo inaynu yacnii waxyaaba xunxun iyo kala tafaraaruq aynu ku dhaqanno oynu middan oo kale ku soo noqonno labadaas aynoo taagan tahay aynu kala dooranno marka waxaa ila quman inaynu dooranno midnimo iyo isku duubnaan iyo wadatashi iyo dulligan inaynu ka baxno inaynu dooranno marka sidaasay ila tahay inay fiican tahay taa keliya taynu kaga bixi karnaa aad iyo aad waad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu tamaan wana salaamayaa gumaadka dalkan lagu sameeyey shacabka soomaaliyeed dalkan genocide baa lagu sameeyey genocide baahsan dhibka gaaray halka aan ka arkayna xanuunada waxaa ka weyn ka maskaxda iyo kanjidilka ah shacabkeena guud ahaan waddanku ayba muxuu ahaa jeelogaadeen oo kale ama ha noqoto muxuu ahaa baadiya ha noqoto meel walba guri walba xabsigan oo kale u ahaa dadka guryahooda logu tagay waxa lagu sameynayay laga bilaabay ilaa xadka soomaaliya ilaa meesha aan iska galna etoobiya muxuu ahaa udhow naasareed ee niise la yihahdo ilaa mooyaale shacabkeenna si guud baa genocide loogu sameeyey waxaa weeyaan cidda samaysay annaga dadkeenna la isticmaalaya dhibaatada loo geysanaya baa haddana hoos loogu soo riixayaa gumaadkan dowladdii etoobiya ee 27 sano dalkan xukuntay ee waxaa weyaan muxuu ahaa hadda maamulkiis isbedelay ayaa ka mas-uula genocide-kan shalay way isugu keena dhiibeen dhibaatada haddana hoos baa loo soo riixayaa kuwii hore weli way bannaankay taagayihin waa xor weyn dad masaakiina oo la adeegsaday oo muxuu ahaa masaakiina la rabay inay adaba saaro ayaguna ay ku qiil baxaan annagu ilaa maxkamadaha caalamka dowladda etoobiya waxaan doonaynaa shacabkan la gumaaday in si dhaba loo baaro muxuu ahaa in ururada caalamku ay yimaadaan genocide-kan la baaro kama duwana kinaasiga ee dadka sameeyey kuwii genocide-yada ka dhacay cambodia ka dhacay kii ka dhacay muxuu ahaa meelo badan oo adduunka ah xasuuq badaneed ba ummadda soomaali lagu sameeyey xunuqabateyn jirdil xabsi afka furan calaamadda ugu fogeyda meesha ugu xanuun badnayd oo tana iyo kuwo kaloo ka daran yacni dad nool baa lagu gubay masalankooda lii sheegay inta lagu riday fuusooyin baa lagu shubay shidaaloo lagu gubay halkanna inay ka dhacaysa marka annagu haddaan nahay jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya ummadda soomaaliyeed xaqeedii meel cudlaa kuma dhacay kama harayno laakiin wiilasha yeerka masaakiinta qoryaha lodhiga uma qabsanayno waxaan u qabsanaynaa siyaasiyiintii ka mas-uulka ahayd ama ha noqoto heer muxuu ahaa awood siyaasadeed iyo awood militari baa lahayd arrintaa iyadaa waxaa weyaan maxkamadaha caalamkana kama harayno dowladda etoobiya hadda isbeddelka samaysayna waa naga fadhinaa guddi caalami ah oo muxuu ahaa international community ka kooban dadka deegaanka dowladda etoobiya ka tooban waa inuu si dhaba u baaro genocide-ka waddankeena ka dhacay wax kale kuma joogsanayso haddaan arrintaa la abaarin oo laisku dayay in maaragtay mxuu annaga haddana gudaheena laisku keena dhiidhiibo ma yeelayno waxaa weeyaan annaga gudaheena dhaqan baan leenahay qaab baan leenahay annaga qaabkan waxa u kala qaadanayna qaabkan isu daweynayna annaga inoo taalla laakiin dembiga meesha ka dhacay wiilasheenna uma haysana waxaan u haysanaa maamulkii 27 sano dalka xukumay intaa markaan ka gudbo waxaa weeyaan gabadhii hadda qaabta ku dhacday qofka xanuun badnaa ma jiro waxaa weeyaan annagu waxaan ognahay labadii wiilba midna waxaa lagu qasbayay inuu ciidanka dadka dhibaateynay noqdo midna oo nafku raacay marka labada qaar bay ka wada dhinteen mid baa ka soo haray agoon marka ma agoomaynayna hooyooyinka soo haray laakiin waa taariikhdan waan diiwaan gelinaynaa say wax u dhaceen waa in la rekoord gareeyo si taariikhda mar dambe loogu noqon waxaa weeyaan qofkii dhibka geystay iyo qofkii loo geystay labadaba waa in la rekoord gareeyo diiwaan loo sameeyo maxfalo la sameeyo meesha museum ay noqoto kuwo kaloo badan waddanka laga sameeyo waxaa weeyaan antaalooyin dhisno shacabkan dhib weyn baa gaaray marka waxaa weeyaan annagu dadkeenna gudihiisa oo nf mowqifkeeda waxaa weeyaan daweyn iscafin iyo wixii dhacay oo la diiwaangeliyo diiwaangelintu maaha in maxkamad la saarayo diiwaangelintu waxaa weeyaan wixii dembi galay iyo wixii laga galay labadoodaba si taariikhda dambe awowyadana awowyadeenna dambe aan loogu soo celin adduunku u ogaado marka waa laga wada qaybgeli waa la baari waan ogaanaynaa ama xabadwadeer ha noqoto wax kale ha noqoto laakiin annaga laisugu keen dhiibimay mar dambe shacabkeenna walaalo weeye dhibkiina ugu dhacay kii hore khaldanaa maanta uu ogyahay wuxuu yahay maanta u ogyahay shalay wixii loo sheegay beenta inaan ahayn waxa ku sugnaa uu ogyahay in la isticmaalo been loo sheego la yidhi xor baabatii maxaa idin ka maqan waa kana dadkan waxay diidayaan muxuu ahaa horumarkiina aad waad garan kartaa waxaa weeyaan waxaa nagu dhacay inana kagama sheekeynayno
ومدى الصومالي ده حنقول بقى الناس اللي قدوميو شاقي يعني هي هري إن مثلاً ديرنا حوين من ماذا إن يولع تري ماذا إن يدين تاني شرف تاني بقى كأن هدان يلا يشنو وحوح نودي ما كنا ملا لكن ما كنا لك هذا غيبي غار للصومال وغار للدين وغار عنو أنسكوك عنو يواتي سوقي سنة عدوا ربما ما يلا ما ينجح له سنة ثانية مركب من ماذا ومدى الصومالي ومقدس في الصومالي ما ناي شرف تاني من ماذا عيكو جت الصومالي لماذا أيسر كصومالي قدونك ولا جيق عنا وأيسر بقول وأيسر وقتي فوق جيس كافر كل هذا الكيس إلا أنت جيس كافر كا شن مرك الله قبيل الله من لنا جيس إني ماذا أيضا نمد وين وجدت لكن وأيضا دم قبيل يدل لي بلام يو على سوق كانت أدوك على سوق كانت دم بيقال لك كنا عدوا نجوا بيشقق ملا كوي لعك السين يبقى كوش شغله كوي تغيير يبقى كوش شغله كوي قابع عالم كدفاع يبقى كوش شغله مركب ومدة إن أنا عدو جينا ونوجنا هاي وحن نوم قنا ونوجنا هاي إلا صومالي إلا ميلب ومدة صومالي هم باقينا حبضة سوى إستان جوجيا دين تبعنت هذا وطن جوجيا قف إسلاما قف كلا ولادك حبض الكوري ذا ماها دي بسوق النقطة وأدوا لوني وأنا أدوا ليه صومالي لماذا من لماذا ما لماذا سوى على إنه ما كان قيف سنين وحوي سعارة ولا كلا خلا ماله دمان ومدة صومالي هذا الدلجة وحكى هنا من مرعان تيذا عن سويس تاجنا قامها تقبصنا صومالي هاي سرعة ومدي هل كان دواتك وقاعد الله معها الله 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 عافية الله هو قد قارو الله عافية ودي بعدها يستقل بقول رأيك أنا وحوين أنا وح كل أنا وح دنا هاي وين عافيني إلى هاي قد ما أرتها كسر علي دين تاني لها أنه ما عافي كرنا لكن قف روبا وين الديوان قلنا الديوان قلنا تبع الله يا مرناوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته magaca ayaa baad xisna hadda la jiraadaan runtii waa maalin taariikha maalin taariikhii galeysa ee waxay u galeysa waxa weeyaan waa wax adduun ka dhacay sababtoo waxa weeyo gumaysi uu jira adduunka waa la isku leeystaa gumaysi uu ku weesanayay dhulka iyo dalka iyo dadka iyo dadka laakiin gumaysi laba gumaysi oo intu adiga gumaysi ugu weyna ku sameeyay oo dalkaaga iyo dadkaaga qaatay haddana sidan ugu galaayo meeshii aad ku dhaartay runtii waa wax waxaan horey loo arag wixii hadda uu sheegay xaalad diranay waa run waxa weeye naasigii baa ugu dambeeyay wax sidan oo kale ah oo waliba aan wax sidan oo kale ah aan ayna ahayn ba marka loo fiiriyo wax yar bay noqon taas taas adduunka la yaabana waxaan leeyahay meeshan la leeyahay waa jeel ogaadeed horta waa jeel musiibo jeel ogaadeed ma aha jeel musiibo weeye sababtoo waxa weeyaan musiibada ayaa ka dhacday mar hadduu musiibada intaa la yaabay dhacdo horta waaba jeel musiibo eh jeel hadda ogaadeen maba haba طلبات waxaan leeyahay ummad ugu horeysaba aan tacsi u dirayaa dadkii ku dhamaaday halkan ee xabaalahoodu meelahan ay taagtaaganahay ay ku jiraan ee godadka iyo masuulaha ay ku jiraan ilaahayna jannada ka dhigay sidii aan uga baryayna waana u tacsiinay tacsiyadeena dadkoodu iyo annagu dhanba runtii waxaan leeyahay ka ooyaya ee haween kale gabdhaha leh ee dumarka ah ee ka ooyaya halka ee dhibaatada lagu sameeyay ee sharaftoodii iyo cirdaygoodii iyo naftoodii la israaciyay waxaan leenahay waa wax soo maray waa wax taariikhda galay ilaahay waxaan ka baryanaa gabdhaha ugu cudo ka wada baabay in ilaahay uu maartay inuu u booga dhayo waxaan leeyahay tan mid layloobaya maaha tan mid layloobaya maaha gumaysigeenii yana gumaystay gumaysigeena gumaystay baa dhibaatadan keenay kii sameeyey iyo kii uu adeegsaday intuba qof waliba uu yahay dambiga uu geystay innagu kaynu la dagaalamaynaa waa gumaysigii weynaa isagaana waxaan keenay ilaa iyo kuwa dhaqaalaha bixiya ee lacagaha bixiya ee tababarada bixiya ee xoolaha bixiya ee wax walba bixiya gidi way ku wada jiraan maaha wax la iskaga hadhayo runtii maaha wax la iskaga hadhayo qiyaamana way jiraa xisaabtu way jirtaa adduunkana waa la baadhi waxaan waa la ogaan cabaalaha la soo faqi waa la ogaan oo dadkan maaragtay waxay yihiin iyo dhibaatadoodii iyo mushkiladooda adduunkanu baadhi weyn dowladda etoobiya marna lagu cafi maayo waa mid u taalla waa mid taariikhiya ilmaha maanta dhashaa boqolka sane soo socda waa kusoo sudaanaya marka waxaan leeyahay hadalka masii badinayo laba xaaladood bay maanta ku jiraa mid waa mida waa murugo oo dadkeenii meeshii lagu baabiin jiray bayn taaganahay maanta waa murugo wixii soo gaadhay laakiin waa taynu ka halgamayna waataan u dagaalamaynay waataan u socday waataan u ordaynay waatay intaas oo qof oo wiil dhuxoog dhulka ugu daatay iyo gabdho midna waxaa weeye waa farxadoo dee maanta meeshii wixii oo dhammaaday oo maanta aan jirin yaynu dhex taaganahay farxad weeye ilaahay waxaan ka baryanaa inuu ilaahay dib noogu soo celinin waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed ee dhibaatadan ay gaadhay ummadda soomaalida ogaadeen iyo gaar ahaan oo waxaanu ay gaadheen waxa weeyaan samir baan miciinsanaynaa isku duubnaanshaan miciinsanaynaa midni baan miciinsanaynaa dadaal baan miciinsanaynaa madaxa hoos uma rogayno kor baan madaxeenna u qaadaynaa
intan iyo in ka badan in ka badan boo iska kor qaadina waana iska kor qaadina waxaadaba ma aragtay way way socotaa marka waxaan leenahay hadal kuma badinayo waqtigu uu dheeraaday dadkeenu Hassan Raan inaguna halkii aanan walba u taagnayn halgankii u baynu taagnaanayna halgankeenina weli wuu socdaa kanna wuu dhammaystirna insha Allah sidaa maanta loo dhexdaagan yahay oo cidlada u yahay cidlo u ahaan taariikh weeye la dunin yahay sidaasay ahaan waa lagu xasuusan dadkeenna ilaahay hayso qalbigooda hayso soo jeedin ummaddeenna midnimadeeda ilaahay ha xaqiijiyo midnimo iyo soomaalinimo iyo isdag iyo isu samir aynu wax walba kaga gudbi karnaa marka waxa weeyaan hawl weyn baa inoo taalle tani wixii inagu dhacay baa kamid hawlu baa inoo taalle maarkiyadeenni iyo dalkii iyo dalkeenni iyo dalkeenni taas waxaanu ku dadaalaynaa tanna ilaahay ha inooga booqo dhayo Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. marka mar rajaynaya hadii Ilaahay yiraahdo in arintani ay caro horleyn ugu dhaliso oo ay dareen horleyn ugu dhaliso mar rajaynaya waxa rajaynaya in ay noqoto mid inoo fasaxda oo maanta inoo banaysa in aynu wixii dhacayna aynu diiwaan gelino magaalada dibadda ugu soo socda ka gaashaabnaa dadka waan dhixtaagnaa jirnay markaan dibadda joognay sababtoo ah dadkayaga waa nuu ordaynay intaa waa nuu dagaalamaynay maanaynu ku dhex jirin godkan yoomal qiyaamaha ah laakiin waxaan joognay bannaanka waana nuu dacwoonaynay waana nuu ordaynay subxaanallahi waxa meesha ka dhacay waxyaalahan maanta soo aragnay kamaba hadli karay emotion baan noqday hadalkiibaaba igu noqonaya laakiin waxaan u sheegayaa gabdho badan baan imika la kulmay intii aan wareegaynay gabdhahaas iyayna u malaynay inay keligood taagan yihiin dhibaatadii kusoo dhacday maalin iyo habeen garabkoodaanu taagnay laakiin muuqooda maanaynu arkaynin maanta waxaa iyaa nasiib wanaagina la kulmay gabdhihii magacyadoodii wuxuud aan qaatay meel aan adduunka gaadhsiinaba waanu gaadhsiinayna abaalkoodana inaanu gudnaanu jecelnahay dhibaatadii soo gaadhay inkastoo naynu ka maydhin qalbigooda wixii gaadhay laakiin haddana waxaanu la dadaalaynaa intii aanu ka maydhi karno dhibaatooyinkii loo geystay inaanu waxbal ka bedelno haddii Ilaahay yiraahdo subxaanallahi waxa meesha ka dhacay yacni ma soo koobi karayo iyo waxyaalahaan arkay waa mid aan mucjiso weyn igu reebtay iyagana waxaan ilaahay uga baryay ilaahay qalbigooda joojiyo intii dhibaatana ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo inta bugtana ilaahay uu caafiyo innagana aynu gabcaha isbadsanno midnimo iyo midtid iyo isku tashi buu ahaa hadafka jabhadu soomaaliya aynu isku tashanno aynu midowno aynu gacanta isqabsanno haddaynu gacanta isqabsanno waxba inagama xumaanaya oynu hal wado wada marno aynu raadin karaynaa wanaagga iyo waxa wadada toosan laakiin haddaynu khilaaf iyo rehebel iyo reejaamac nidhaahno wax walba wuu inaga xumaanaya waxaan idinka baryayaa walaalahay raggow siiba masiibatiinu idinka dadka isku diraayee haweenka way dhammaadeen ubadkii wuu dhammaaday aynu gamcaha isqabsanno aynu wadada hagaagsan qabsanno masiibada ilaahay inaga kaxeeya aynu dad quma noqonno oynu dalkeenna baabaay ee dhibaatooday aynu u soo noqonno dalkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna dhisno dadkii ay dhibaatada soo gaadhay ee maskaxdii ka dhimatayna saynu rehabilitation ku samayn lahayn aynu uga dhiqi lahayn dhibaatooyinkii soo gaadhay ee aynu ula sheekaysan lahayn uma baahna soomaalida waxay ku mahmaadaa seetay waxba kuuma tirtay qalbigay uruntay gabadhay dhibaatada soo gaadhay ama wiilkay soo gaadhay haddaad intaad u timaado aad la yara sheekaysatood garabka ka taabato wax weyn bay u taraysaa gaaladu waxay tiraahdaa garab lagu tiirsadaa la yeeshaa marka waa inaynu garab u noqono dadkeenna dibadaha ka imaaday aynu dadkii dhibaatadu gaadhay day and night aynu la fadhiisanno oynu qalbiga u dejinno aad iyo aad baan idiin salaamayaa ilaahayna hayna wada cafiyo dhibaatada meesha ka dhacday gamcahanayna